wasiirka arrimaha dibadda ee Iran ayaa hadda maanta caafis weydiistay qoyska Qasim Soleimani kadib markii warbaahinta loo dusiyay cod sir ah oo ku sheegay in taliyihii la dilay uu door weyn ku ciyaari jiray arrimaha diblomaasiyadda. Soleimani oo ahaa taliyihii qaybta howlgallada dibadda ee ciidamada ilaalada kacaanka ayaa lagu dilay duqaycirka oo sanadkii hore Maraykanku ka fuliyay dalka Ciraaq. Warbaahinta ka howlgasha dalalka ka baxsan Iran ayaa xaddii hore baahiyay cajalad maqal oo muddo 3 saac soconaysa oo lagu duubay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Jaafar Sariif, taasoo dhalisay ka hor doorashada madaxtinimada iyo xilli Iran wadahadal lagu soo noolaynayo heshiiska nukliyeerka magaalada Fiyana kula leedahay quwadaha dunida. Cajaladda maqalka ayuu Sariif kaga hadlay militarigu inay saameyn badan ku leeyihiin diblomaasiyadda, waxaana xusi doorka muuqda ee ku ciyaaray Qasim Soleimani. Sariif ayaa dhaleecayn kala kulmay siyaasiyiinta muxaafidka iyo warbaahinta kadib markii codkaasi loo dusiyay, iyadoo hadalhaynta Soleimani ayihiin kuwa aad looga cadhooday. Haddii aan ogaan lahaa in erey ka mid a meel fagaara laga sheegayo maa sheegeen, ayuu yidhi Sariif. Hadalkayga ma yaraynayaa meeqaamka iyo doorka aan la bedeli karin ee Shahid Soleimani, ayuu boggiisa Instagram ku soo qoray wasiir Sariif.